وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. waxaan u maleynayaa wax meesha lagu qoray ma ahayn inaan macnaha kelmad dheer jeediyo. kulley waxaan lagu qoray kaliya inaan dadku u hadliyo anoo ku hadlayo magaca reer Koonfur Galbeed dhammaan qaasatan Shabeellada Hoose Afgooye dhammaan reer Koonfur Galbeed waxaan dhammaan u mahadcelinayaa anoo ka bilaabayo guddiga gurmadka maraakiista guddiga xanaano kulli dhammaan inta meesha ka soo wada qayb gashay iyo dhammaan inta ku soo deeqday oo macnaha naftooda intay ka qaaday dareentay walaalahooda inay caawiyaan kulli dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran allah idinka abaal mariyo waxa waaye waa wax la sameeyo waa naftaada ka qaad naftaada u qaad waxa la isku hubana maanta waxa waaye qof kastaba juhdiga meesha uu geliyay khayrka qofkii macnaha uu istaagay qofkii hadal ku caawiyay qofkii gacan iyo macnaha xoolo ka geystay intaba waxa waaye wax lagu kalsoon yahay oo la hubo oo beri ka maalin ah qofka wuxuu ku tashanayo oo ilaahay xaqiisa uga tashanayo marka waxaan leeyahay dhammaantiin haddaad ahaydeen guddiga gurmadka haddaad tihiin guddiga maraakiista haddaad tihiin guddiga xanaano intaba waxa waaye malag kala yareyn oo qof kastaba kaalintiisa uu ka qaatay waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakumullahu khayran allah idinka abaal mariyo inta haddana macnaha qaasatan dadkii uu istaagay ma hawsha ma cusla hawsha ma sahlana in qof koombo uu qaato ama qof kale uu u tago u dhaho wax ku soo rid meeshaan hawl sahlan ma ahan marka waxaan leeyahay dhammaantiinba intii uu istaagtay oo barnaamijkan ka miro dhalisay macnaha waxaan leeyahay fikirkeeda lahayd abaabulkeeda kulli waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran hadal dheer umaan istaagin kaliya waxaan istaagay inaan idiin mahad celiyo waxaan leeyahay kulli jazaakumullahu khayran kulli waxaan jeclahayna in macnaha dadka kale loo dhiibi doono hawshaan hawl mas'uuliyadeeda culus waaye waxaan leeyahay sidii dadkan ay u guteen idinkana inaa u gudatiin oo aysan ahayn wax hay-ad ama dawlad iyo wax soo dhiibtana aysan ahayn waa shakhsiyad walaalihiin intay koombooyin qaateen ay haddana ka soo qaadeen walaalihiin walaalo kale oo ka danqaday walaalahooda macnaha dhibaataysan marka waxaan jeclahay dadkan maadaama ay xilka iska soo wareejiyeen dadka xilka loogu wareejin doono idinkana ogaada oo ilaahay uga cabsada xilka lidiin soo wareejiyay sidii macnaha si daacad u guta qof kastaba qofuu ka daran yahay macnaha oo kaga xaq badan u gaarsiiyo insha Allah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.